aad buu wanaagsan yahay warbixinta sidduhun siiyey ee qiimaha badan ee gobolka oo dhan ka waramaysa ee horumarka leh ee dubudhaca leh ee meelaha dunsan leh. Waxaan horta idinku bishaaraynayaa madaxdiina waxbarashada maamulkan maanta isbeddelkan cusub waxa kow ka ah wuxuu inoo dhiibay wasaaradihii social service-ka ah. Wuxuu inoo dhiibay ugu horreysa waxbarashadii dibudhac badan baan hadeer ka sheekeynay. Dibudhaca midna Ilaahay baa kuu keena, midna adaa isu keena. Dibudhaca aynu gobollada ka hadhnay horta inaga isu keenay, mid Ilaahay noo keenay ma taa Ilaahay keena waa halkeeda. Laakiin ummad intaa leeg oo sidaa maanta tukaraq cudhaadha loogu haysto, cudhaadh loo haystay weyn maayn. Oo walaalaheennan Puntland sheeganaya ay iyana iskuulladoodii dhisanayeen inana ku weyniyi lahaa inadahaayeen wax baranina, biyo macaan ha cabinina, masaajid wanaagsan ha gelina, waayo dhul la haystay oo cudhaadh loo haystay oo dadkii iminka lacagta Somaliland Development Fundka lacag garowga la marinayey ama 1993 wixii ka dambeeyey inta dibudhucu nagu yimi waa intii dowladdii hore burburtay. Intaana cudhaadh baa laynoo haystay. Adduunka nimanka reer Nabi Aadan la yidhaahdaa 1993 waxay go'aansadeen inay Somaliland hay'adunba wax bixinayay waxayna raaciyaan. Inaguna meel aan waxayna jirin baynu ku soconay. Waa garanaysaan garowga maqaaxi anigu waan garanayaa 1992-1993 bay ugu dambeysay. Xitaa markaan cunto ka weynay waxaan tagnay Son Chief. Dadka cudhaadha loo haystay ahayd maalinba meel baynu ka furfuraynaa, maalin iyo goor aynu ka furfuraynay, maalin laa sacaanood baynu ka furfuraynay, maanta ugu dambeysay maalin talex baynu ka furfuraynay, maalin xudun baynu ka furfuraynay. Wax kale aan isku haynaana ma jirta. Waxa weeyaan war haddaad iskuul dhisatay anaa iskuulkayga aan dhisto, war haddaad biyo nadiifa cabtay anaa biyo nadiifa cabo, war haddaad dhakhtar wanaagsan heshay anaa dhakhtar wanaagsan. Wax kale aan isku haynaa ma jirtaay. Maanta tukaraq baa ugu dambeysa oo inaga ka furfurnay. Insha Allah iyadana intay laga qabto waa laga qaban doonaa. Waxaan qabaa baahida maanta halkan ka jirta inay ballaaran tahay. Annagu waa ku dagaalamayna isiduuli, waa ku dagaalamayna, horena waa ugu dagaalamayna. Ka aad maanta leedahay moodal buu noqon doonaa. Ciyaar kumaanaan keenin, kuwo kaloo ka badanna waa keenin. Maantana gacmihiina kaga dhargalaynay waxbarashadii, hadday macalin tahay iyo hadday iskuul tahay. Wasaaraddii ninkii inoogu tacliinta inoogu aan islahayn ragga kula midka ah uguba sarreeya weeyaan baa wasiirka ah. Waxaa laaliya waxaa baahiya sheegisa inaynu helinayn qabnaa, wixii hagaagsanna waynu horumarin doonaa, wixii dunsan waynu dhisi doonaa. Kuwa iskuullada geedaha hoostooda fadhiyana